السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyeynaya geesinimada iyo maxaan iraahdaa leadershipka uu tusiyay gudoomiye Jawaari. waxaan leenahay mahadsanid. taariikhda waxaad u galaysaa nin oday Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyay waqti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh qiimo leh uu meesha ugu tagay. annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya waqtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arinta dhacday. arin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddankiinu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono tan iyo in ka badanna aan arki doono maalmaha soo socda iyo sanadaha soo socda. marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyadooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyadda aan fuulnay. dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kala ah, cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. procedure-kan wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. waxa weyn ogaada isjijiidka iyo arinta dhacday 3 Sitmaan ee la soo dhaafay waxay mar kale test ku tahay imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabaneyn meeshaan joognay. waxa weyn ummadda Soomaaliyeed hambaliyaan leeyahay, gudoomiye Jawaari hambaliyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambaliyaan leeyahay. waxa weyn procedure-kii sida loo rabay ayaa loo maray. geesinimada gudoomiyahana waan ugu hambaliyeynaynaa. waxaan leenahay gudoomiye oday Soomaaliyeed oo ugu dhaxnool noqo insha Allah taala qaybtaadana ka dhisidda iyo soo celinta dawladnimada Soomaaliyeed. waxaan jeclaan lahaa inaan u cadeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in lagu doodo ajandaha mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka. waxa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yiraahdo xildhibaano ayaa mooshin keenay una maleynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminayo, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiyo mooshinka waa aaladu ay isticmaalaan xildhibaanada. haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. haddaba soo jeedinta laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka ay ku saabsanayd in uu xilka isaga tago eedeyn badan lagu soo eedeeyay. runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhawaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneed arrintaasi sida loo dhameyn lahaa. alxamdulillah maanta ay soo gabagabowday oo gudoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay oo xilkana kaga tagay. runtii waa waxaan ugu mahadcelinayo gudoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tagay. waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ku horeeyay oo kale, laakiin alxamdulillah maanta ayuu si nabadgelyo ah gudoomiyaha iscazilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyay. arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed uu qaatay kuna qaatay markuu fiiriyay danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. marka waa ugu hambalyeynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotay inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada si peaceful ahna hadda lagu gabagabeeyay.